khilaafkii muddada dheer soo jeetamayay u dhaxayay madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kiraash ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland kadib markii ay gudagaleen ismada dhaqanka iyo guddoonka baarlamaanka ee dowladda Puntland. Shacabka magaalada Garoowe oo awal ka cabsi qabay walwal badanna ka qabay khilaafkaasi u dhaxayay madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen heshiiskaasi laga gaaray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Shacabka ayaa waxay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiisiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha ku-xigeenku ku heshiiyeen, waxaan u aragnaa arrin muhiim ah oo loo baahnaa. Runtii waa wax fiican oo ma garanaysaa in wax walba lagu dhameeyo wada hadal. Waa aad iyo aad muhiim u ah. Waana wax aan aad u taageerayno, gaar ahaan shacab. Waxaan aad u taageerayna in wax walba wada hadal ku dhammaadaanin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaan leenahay Puntland wada tashi baa lagu dhisay. Wada tashi bayna 20-kii sano oo waxa weeye ay jidhay ay ku socotay Puntland wada tashigeeda iyo muxuu ahaytay qorshaha fiican ha ku socoto. Waana mahadsantiin hadda heshiiseen. Waxaanu leenahay arrintaasu yay dib dambe u dhicin mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen. Arrintaasu arrin leedan ka filayay ma ahayn. Arrintaas waxaanu idan ka codsanaynaa inay mar dambe dhagahayaga ku soo noqon. Oo waxa weeye sidii ay u dhamaatay ay noqoto waxa weeye xaalad dhalida ka wada ahaataanin. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa qoladii ku jidhay heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiyaha baarlamaanka ismadii gaar ahaan Garaad Saleemaan iyo Islaan Ciise. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Kiraash intii ay colaadda ay ku jireen iyo isqabqabsiga ma aanu seexan. Waxaan ina ku fakarayna haddaanu nahay haweenweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed tolow markay xabadu dhacdo caruurta xaggee baa geysanaysaan? Heshiiska shalay ka soo baxay dhexdooda aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana wax aad loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaanu leenahay bilow aad dhibaatihiin kiina qaldama mooye ka kale ha tanaasulo oo qaladka ha ka helo qadqad laguma saxo waadna qaldamaysaan. Bilow aadna baa tihiin ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay marnaba qurux ma laha qalalaase iyo dagaal, marnaba qurux ma laha qalbiya isu oomanayn. Qalbigiinnu ha noqdo shaqa wada haysaa laba issoo jiita isu dhow, dad isu dhow noqdo oo mar kasta isku farxaa. Laakiin dad caloosh isu calool xun ama isu xaasida haddaad noqdaan hawl ma wada hayn kartaan, maamulna ma wada hayn kartaan. Haddii xumaato timaadana midkiina caana uma lisayso anigoo naaga garanaya. Kan dhalinyar ahaan si guud badan waa soo dhaweynaynaa heshiiskaas dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhowr jeer baa Puntland xasuusan la laabtay khilaafka madaxda sida guddoomiyaha baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenka haddeer ah. Marka Puntland waxay mar walba ku baxsataa waa ismadeeda iyo dhaqankeeda, iyagaana markasta murajac u ah. Kan dhalinyar ahaan walaac badan baa ka qabnay soo dhawee khilaafkaas. Marka madaxweynaha Dani oo insha allah waxaan rajaynaynaa inuu mar dambe khilaaf xukuumadiisa kusoo laalaaban. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland iyo kuwa reer Garoowe. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeenku mar kasta mataqaan wuxuu tabanayo iyo mataqaanaa wax kasta ka cabanayo in adaa madaxweyne wadanka ah adigaa madanka wasiirkiisa lagu aaminay. Waxaan leenahay mar walba waxaa samaysaa waxaa lagaa baahan tanaasul iyo sidii madaxda ka horeysay samayn jirtay iyo odaynimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa mas-uuliyiin dalka hogaaminaya iyo dadka. Marka khilaafkoodu dhibaato badan buu noo keenay, waxaa yarka ishayeen waa dareennay. Aad iyo aad baan ugu farxnay. Marka waxaan leeyahay allaahumma islax baynahum sulxan kathiira baan leeyahay. Ilaahay ha u siyaadiyo danta iyo dalkana ha laga shaqeeyo. Isqabqabsigay isqabsanayaan dhibaatadu maatada baa ku baaba'aysa ama shacabkii. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka heshiiskay gaareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid Xasan Faarax, Soomaali Cable TV, Garoowe.